السلام عليكم صاحبي الكسل هذا تمنتي هذا توسكا هو كجاي ما نسوي جيل هذا شركة ودحية كلها ميدو مشرحين تأي سيدا وكره دولة فدرال الصومالية وقروذين كيا هي رزوزرة حكومة ده مثلا محمد حسين ربلة وفين كحكومة ده معلمه يا على فيليا قروين وربعين تلا هلا وربعين تيا هل كان في ديار قروذي خد الفكرة أيوة مركز شقتها يا بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رئيس الوزراء حكومة الفدرال الصومالية ملحوينياشي وريا دلكا ملحوينا هيرشابيل رئيس الوزارين وريا صوماليا دومي وريا بارلمانكا وبناها كلاي امينكم مشرحين تا ويولدتو المسؤولين وريا صوعها يو مسؤولين دولة دمانتين بان يبقى قربانين تا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaa goor dhaweey soo gabagabowey kulanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya uu la yeeshay midooda musharaxiinta madaxweynaha hirshabeelle guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamed maxamuud markilish kaas midooda musharaxiinta kaasoo looga hadlayay si aanbaqaadinta heshiiskii 25-kii febraayo halkan lagu gaaray kaasoo ummadda soomaaliyeed ay si weyn usoo dhaweeyeen kulanka maanta oo muddo socday sidaa darteedseen waxa uu soo dhammaaday oo ku soo dhammaaday niyad wanaag iyo isafgarad waxaana la isku raacay dhismaha laba guddoon sidaa darteed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble waxa uu magacaabay labada guddi oo sidoo kale la isku raacay koo guddiga qabanqaabada bannaanbaxa nabadeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya markuu arkay qodobka 20-aad ee dastuurka ku meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay baahida loo qabay in la magacaabo guddiga qabanqaabada ee bannaanbaxa nabadeed markii uu arkay magacaabinta xubnaha guddiga qabanqaabada bannaanbaxa nabadeed ay soo gudbiyeen midooda murashaxiinta markii uu geliyey qodobadii ka soo baxay wadahadalay u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada galbeed hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka banaadir iyo midooda murashaxiinta markuu xeeliyey mudnaanta ay leedahay in la dhigi karo kulamo ama bannaanbax nabadeed sida uu qabo dastuurka ku meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqeynaya bannaanbaxa nabadeed waxaana ay kala yihiin koo mudane xasan cudubey jimcaale labo mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish saddex mudane cabdiraxmaan cabdishakuur wasame afar mudane daahir maxamuud geele shan mustaf sheekh cali bixulow waa mudane mustaf sheekh cali bixulow lix mudane cabdiraxmaan yuusuf cumar alcadaala magacaabistaasi waa ra-iisul wasaaruhu waa uu saxiixay waana dhaqangal sidoo kale guddiga labaad ee uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu waa guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii febraayo 2020 ka dhacday magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya markuu arkay qodobka 99-aad iyo 100-aad ee dastuurka ku meelgaarka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya markuu arkay baahida loo qabo magacaabida guddi madax bannaan oo ka kooban xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo midooda murashaxiinta markuu arkay magacaabinta xubnaha ay soo gudbiyeen midooda murashaxiinta markuu tixgeliyey warmurtiyadkii ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada galmudug hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka banaadir iyo midooda murashaxiinta markuu xeeliyey mudnaanta ay leedahay in la dardargeliyo lagana gun gaaro qodobadii ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle waxa uu magacaabay guddigan waa guddiga madaxa bannaan ee ka shaqeynaya baarista dhacdadii 19-kii febraayo 2020 waxaana ay kala yihiin koo sareeye guud bashiir maxamuud bashiir maxamed jaamac bashiir goobe labo kolonel maxamed cabdulqaadir xaaji saddex sareeye guuto cabdiraxmaan maxamed tuur yare afar sareeye guuto maxamed cali bariise shan gaashaanla dhexe yaasiin cabdullaahi maxamuud lix xuseen macalin maxamuud
magacaabintani waxay dhaqangelaysaa islamarka uu sameeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya waana uu saxiixay waxaa lagu soo saarayaa faafinta rasmiga waa mahadsantihiin wabilaahi towfiiq waxaan markan karboonka ku yeerayaa wasiirka amniga gudaha xasan xuntube
si wanaagsan oo qurux badan wax walba lagu dhameeyo danta guudna laga hormariyo danaha gaarka ah. Dadka halkan fadhiya waana u bisil yihiin, waana ka soo shaqeeyeen, waana ka shaqeyn doonaan. Waxaan u baahannahay arrintaas ummadda Soomaaliyeed inay hoos ka hadhigo. Aad iyo aad u mahadsantahay. Aad u mahadsan yahay wasiir Xundubey. Waxaan mar kalena telefoonka ku soo dhaweynayaa hogaamiyaha xisbiga wadajir mudane cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ku hadli doona magaca midooda murashaxiin. Soo dhawo.
aada u maasantihiin intaasaan kusoo gunaananaynaa inta ay madaxda ku baxayso waxaan jeclaan lahayn inaad meeshiina joogtaan oo xigeegta odayaal halkaad naga daawanaysaan waa universal t v halkan waxaa kusoo gabgabooday wejiga labaad oo u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale golaha midooda musharixiinta soomaaliya shan iyo labaatankii bishii ayay ahayd markay kulan isugu yimaadeen inter dikaale isla markaasna qodobo dhowr lagu ansixiyey iyadoo laga sii anbaqaadaya shirkii shan iyo labaatanka ayaa waxaa mar kale kulan isugu yimid golaha midooda iyo sidoo kale dowladda uu garwadeen ka yahay ra-iisul-wasaaraha xukuumadda mudane maxamed xuseen rooble aad baad u mahadsantihiin inta halkaan sida tooska inooga daawanaysay asalaamu calaykum